qashanka guurdoon inay tahay wax dhaqanka Soomaaliyeed ama gabdheena Soomaaliyeed sharaftooda aan ku jirin en sida ognahayna gabdha Soomaaliyeed daana horta wax sharaf ah nooma dhowrna waxa la yaabaa gabar oo aanba horay u guursana ama guurkii ku raagtaba inay meesha soo geliso astaamo aan astaamaheedu ahayn dad naga dhaqa duwan fikrad ay la imaadeen oo ay ku daboolayeen baahidoodii ayaa la soo guuriyey oo annaga baahi aanan nahaynin ayaa lagu dabaqay abka la iska diiwaan geliyo baada gurisama anoo soo dhaweynaya abka waa iska diiwaan gelinayaa laakiin xabadkay uu ii diyaarsanaya guurka la ii diyaariyo maxaa u qeexi weysiin waxa idinka bixinaysaan labada qof oo isasho annaga intaasaa diibeyna guurka intaasaa kaga qayb qaadanaynaa waxaasaa bixinaya fadhiweysiin aaday mustafa tahay waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo ma dhallinyarada keliya mase dadka waaweynna maxay ahayso waxaa kaloo ku darsanahay marka su-aashaas munageediyaan ka sugaa jawaabteeda sababtoo waxaa laigu dhaguriya samaacdaa isku fiican tihiina odayaal badan iyo islaamo badana isoo weydiiyeen aye ninkaa kisalaanada cadal ku bilaabo ninkaa dhallinyaradaa su-aalahana soo koobaya magacaaga ku bilaaw iyo su-aasha horta magacaygu waa amiin axmed amiin axmed ah aya axmed waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka guryosamo oo abkan keenay aan rabaa inaan su-aal weydiiyo guurkama hadda markii la fiiriyo qofku waxaa dareemi kartaa hadda sanadkan hadda jira imaajin qof shan sana ama afar sana soo wada socoteenaa la kala tagaa waan aragnay taasaan filaa marka abbaa keenteen waxaa laga yaabaa gabar oo aanba horay u guursana ama guurkii ku raagtaba inay meesha soo geliso astaamo aan astaamaheedi ahayn ka soo qaad anagoo meesha warwareegayaa helay gabadhii waa guursaday markaan is aragnay oo guriga aan wada tegnay waxaan ku arkay ba astaamihii aan meesha kusoo doortay astaamo kalaan ku arkay marka adi ma faa'iidadeeda ka talisa mise khasaare ani aa igeysataa ka talisa waata su-aasha saxmed adaa iskale hal gabar ii raacay hal gabar gabdhaha dhankooda ii raacay su-aalsaas u badanna ma qabo magaca magaca waa nairus abukar nairus aye su-aasha qaba waxaan rabaa inaa weydiiyo abaayadan su-aasha koowaad aan rabaa inaa ku weydiiyo waxay tahay waxaa sheegtay ama aa ka dhawaajisay in gabar soomaaliyeed ee iska diiwaan geliso applicationkan guurdoon inay tahay wax dhaqanka soomaaliyeed ama gabdheena soomaaliyeed sharaftooda aan ku jirin sidaa ognahayna gabdhaha soomaaliyeed haddaana horta wax sharafa nooma dhowrna wax sharafa nooma dhowrna taasay aaminsanaa sababtaan ku leeyahay dhegeyso waxaa ka hadasha waxay tahay dhaqan wanaagga ay leeyihiin gabdhaheena soomaaliyeed gabdhaha soomaaliyeed horta reerkooda loo tegi jiray gurigeeda loogu hasaabo tegi jiray gabar wiil keensatana badanaa maysan jiri jirin oo gabadha haddii ay qaangaar noqoto wiilka u wanaagsana reerka siin jireen laakiin justinow aa taagannahay marxalad waxaa taagannahay intaan wiil social media ka barano in gabdhaha qaar badankooda ma dhahaayo oo gabdhaha dhan mooda xuma laakiin gabdhaha qaar jirkooda ay ku aaminaan ee sabaraan u diraan ama ha noqoto iyadoo turxad wadata ama ha noqoto iyadoo saako ku dhegan wadata inay yacni u dirto maadaama hasaabo kala dhexeeyo waxaa kaloo jirta gabdhaha inay maqaaxidaha tagaan ee dumar kula soo sheekaystaan marka laga soo taga dhaqankana waxaa ka weyn diinta ma fahantee mar hadduu guur imaadana waxaa dhahday gabar ma ahan inay nin doonato guurka annagana waa u baahan nahay raggana waa u baahan yihiin horta midii jirta taas waaye haddii ay adigu daacadkaa tahay aad guur xalaala doonayso applicationkaas aa iska diiwaangeliso aa qof iska calmataan adiga ma aaminsan inaa wax ceeb ku jirto ama wax diinta ka baxsan inuu kujirto marka maxay tahay aniga su-aasheeda marka waxay tahay haddiiba aad adiga dhahday gabdhaha dhaqankooda gabdhaha soomaaliyeed dhaqankooda uma wanaagsana inay meel hal doora isaga diiwaangeliso iyadoo rag raadinayso sidee ugu wanaagsan tahay in ay gabar soomaaliyeed nin ajnabi ka ah goobaha maqaaxidaha ugu tagto ee kula sheekaysto dhaqankeenna ma baneen diinteenna ma bane haye wiilasha wiilasha si marka waa maadsan tahay wiilasha si laba qof oo kala raaciya awalan magacaygu waa bile maxamed cabdi wore cabdi bile maxamed cabdi marka hore waan salaamayaa ustaadka waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su-aalood oo koobkooban
دي وقتي لي صورتي قليو سؤال كوبات ان وحاجرة بلاتفورمي بضانا لغو حريرو سيدة فيسبوك انستغرام يا وحيا والله ميدا مركا برغرام كان مابليكيش كان سوكر ليسين محوكا قد وناني يا كواس ما داما لغو وضا حريرو كرايقا بايت هاي محا اهمية ضي الله ده ان وح كرا لك هانا او معنه يددكي صفو ديني وضا حريران ما دامي كوري تشيري تشيري تذكر سؤال شكران غوا وحيت هاي wax kasta waxay leeyihiin side effect ama negative awdu waxa ka sheekeynaysaa waxyaabo positive iyo waxyaabo ku wanaagsan yahay maxa hal iyo laba noo sheegi kartaan oo isleedihiin waa negativity uu leeyahay in program kan ama application kan guurso su'aashida ugu dambeysa saddexaad aan waxa weeye mid walba meel ku nool waxay leedahay dhaqan aan dabcan dad diin laba inay muslimina tamar kaliye ma dana dhaqan baan leenahay wixii dhaqanka adigu sumcadil ku ama ku xun kale qasab bulshada waxa weynay in meel uga soo wada jeesato malihi aan dhaqanka uu ka hor imaanaya balse marka la fiiriyo qiimaha ay lahaan jireen dhaqanka Soomaalida gabdhuhu aan miyaan la oran karin waxa soo saarteen digital hearing wax la oran karo maadaama gabdhuhu bariga hore gabadhi weynata ama guur weyda ay heerin wax leeyahay gali jirtay tiiba digital ka dhigtan ma la dhigi karaa oo xogaa sumcadil bay ku tahay gabdhaha Soomaalida waxa la easy come easy go wixii si fudud ku yimaada si fudud noo ku tagaa qofka hadda intan application iska diwaan gali hal doorar ku bixiyo aan xogta buuxiyo qofkii soo baxa aniga wax dadaal iga goon bixin qaab kale kuma helin si fudud bigu soo galay premium macquul ah inay si fudud isaga diro maadaa gabeega hal door baan ku soo dhalan garay sim kan hor iska tag markan hay maana sameeyaysa hadii baba sinti gudasi ninkaasa ka horeeya dad naga dhaqa duwan fikrad ay la imaadeen oo ay ku daboolayeen baahidoodi ayaa la soo guuriyay oo anaga baahi aanan nahaynin ayaa lagu dabaqay application kan hadii uu ka jiro wadamada carabada carbeed email kala aan carab waxaan ognahay inta badan gabdhahooda inay yihiin gabdho guriyaha korka ugu fulan oo aanan bixin anaga gabdheen laakiin iyo wiilasha waxaan bidhi karnaa gabdhaha soo horbax sidee marka macnaha uu ku aqbalaya dhaqankeena application kan gurdoon su'aasha aan weydiinaya gudoomiyaha waxa waaya waxaad sheegtay inaadan inuu sanahayn appkan app iska soo saaray uu yahay dalab ka imaaday dadka aad u shaqeeyaan xagooda oo hadalkaaga daas dadka dhawaajisay waa kuwe dadkaas ayaga oo idinku dhahay an application no sameeya aan iska xulana waa kuwe su'aashii dukubaad waaya su'aash kulan ku idina waxa waaya labada qof iskuma guursadaan dhererkaaga waa intee warqad badge moodata iyo waxaan iskuma guursadaan waxaan dhan wax aasaasi ka dambeeyay jirta labada qof dabeecadooda waa inay is aqbashaa qofkan asagoo macnaha master iyo phd holder ayo hadana dabeecad ahaan oo macnaha uusan la dhaqmi karin dadka kale application ka mu ku jiraa dabeecad mu ku jiraa mise kuma jiraa dabeecadaas aad baan in salaamayaa marka aniga su'aal waxaan qabaa ah hadii application ka labo qof isbarayaan isaqoon oo isu keenayaan hadii wiilkii gabadha iska helaan oo wiilkii gabadhii markii meesha iska xushaan ultimada sheekadooda ay dhammaato guur ku heshiiyaan kabacdii waa naqaanaa soomaali dhaqan baa guurku ku salaysan yahay waxaa jira marka guurka la joogo dada macnaha guurkooda ay sabab u noqdaan dhaqanka inuu isqaadan waayo laakiin si kale usoo heshiiyay hadhow markii meeshii doonashadii la joogo laga yaabo maa isqaadashadii inay dhaqankii u diido haddii marka wiilkii gabadhii intay iska helaan waalidiintii isu diidaan dabadeed ay isla baxsadaan dhibaato meesha iska timaado oo hadhow familykii isqabsadaan responsibilitygii iyo waajibaadkii macnaha wixii ka dhalinahay gurisama maadaama dadkan ayagu isbartay ma qaadanaysaa ma u diyaarsan tahay su'aasheedu waa intaas waaye aad u mahadsantihi wasalaamu calaykum okay marka waxaan rabaa bis u kaadi magacaaga sheeg magacaaga meeshaa ka sheeg maxamed waa mahadsantaha waxaan rabaa marka waxaan umalaynaa dhinacaanna waa dhegaysanay aragti dhinacaana oo qayb ka midana waa dhegaysanay halkan marka waxaan nala fadhiyaa maamo sinaad maxamed nuur oo maamo ugaasi loo yaqaano waaye araga waxaana wax badan kusoo jirtay
maamo aragtidaada fikradaada labada dhinacdo dooda la socda kadibna waxaan siin doonaa dr sawd ciye maamo allodi mikrofoonka maamo daabo labada dhinac markaa dhegaysatay iyo ra'yigaaga israaya bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin wada salaamaya islaanta salaamkaan idinku salaamaya inta nala fadhiday inta maxaytood shaashadaha naga daawanayso alxamdulilaahi ilaahay baa mahadda leh ee isku kaaya kulmiya horta maalinta arbacada furitaanka waa joogo xaflada maashaa allah horena waa ula socday isbuucaana meediyada brogaraamkan maxitaabkan asaaba haysto maxay ahaytood su-aalaha ugu badanoo geeda jawaabta laga rabaa waxay tahay oo ay isticmaalayeen dhalinyarada soomaaliyeed aabka hooyada ilmahayga hooyadood haddaan kusoo degsado $1 maxaan beri u sheegi doonaa iyo haddaan aabihiis $1 kusoo magiciseen horta xoogaa ismaan dhaafa jiro sidii walaalaha aabkan maxayto shaqada badan iyo juhdiga badan ilaahay kheyr badan ha siiyo tiimka guryasamo hay-ad guryasamo aadan u salaamaya aadan ugu duceynaya waa hay-ad isu xil qaantay oo u istaagtay maxay ahayto taabagelinta bulsho toosan isuna xil qaantay ilaahay dartiis iyo maxay ahayto garaadkooda in maxay ahayto ay ummadda waxay u qaban karaan ay u qabtaan aadna lixdii sano oo walaalkeen hadda lix sano inay hay-addu jirsato noo sheegay shan sana waddanka joogaa marka shantaas sano waa arkaya iyadoo howlo aad muhiim u ah wado oo dhinacyo badan oo ummadda inteeda kala gebta ay wadaan marka aabkan haddaan usoo noqdo aniga positifean u arkaa aabka maxay ahaytood shukaansiga iyo haasaawaha maxay ahaytood wax badanoo wuxuu la jaan qaadaa waqtiga iyo tiknolojiyada marka ani waxaan aaminsanahay hay-adda guryasamo in maxay ahaytood waqti munaasaba ay keeneen aabkan halka doolarna meel kastoo laiska rajiskareeyo laiska maxayto diiwaan geliyo lacag adduunka waa la isku diiwaan geliyaa haddii la dhahay aababkan oo kale adduunka ka jirana maanta annaga adduunkiiyaan aan la soconaayo ilmaha guryaha noo joogay dhalinyarada maxaytood waa waxay la socdaan technicianka waa la socdaan marka aaday positive u tahay waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo ma dhalinyarada keliya mase dadka waaweynna maxay ahayto waxaa kaloon ku darsalahay marka su-aashaas munageediyan kasugaa jawaabteeda sababtoo waxaa laigu dhaha guryasama adoo isku fiican tihiine odayaal badan iyo islaamo badana isoo weydiiyeen marka dhalinyarada keliyamiya mase magacisiga mid kaloon ku darayaa jirto oo aan leeyahay waa samaysiin wacyigelin waana wada sameynaa waa isla shaqaynaa laakiin waxaan dhihi lahay in aan sameyno shahaado tababar adduunyada meelo badan oo wadamada islaamka waxaa ka jiro inaan gabadha la guursanaynin ilaa ma ahe ay wadato shahaado maxayto dhowr bilood ah oo ay taqaan waajibka ay lagu leeyahay oo maxay ahayto markay guri tagto ay guursata ayada waxa lagu leeyahay iyo ayada waxay xaq u leedahay marka waxaan dhihi lahay aabka ha lagu daro in la bixiyo shahaado ah maxaytood unless gabadha ama wiilkaas ay wataan shahaado si maxay ahaytood uu u yaraada side effectiga wax kasta oo daawaha ahaata barastimoola u yar wuxuu leeyahay side effecti marka waxaan dhihi lahay aabka iyo maxay ahaytood fikraddan maasha allahda ah say u miro dhasho oo positiveka uu u bato in maxay ahaytood culummada iyo maxay ahaytood bulshada inteeda kale waxgaradka ah lala kaashado ood la kaashatiin in maxay ahaytood la sameeyo wacyigelin badan iyo maxay ahaytood ruus ku saabsan xaqa qofka maxayt labada qofba ay isku leeyihin aadan umahadsantiin aad iyo aad umahadsantaadtorasa raacso sawdo qoyskii iyo arrimaad ka faalootaa dabcan waa jeclayn inaa banalka nala soo fadhiisato laakiin bal waxaad anoo kaa raaligelinayna waxaad na siisaa bal aragtidaada ku aadan barnaamijka dhammaantood salaanta islaamkan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullah bacd salaam waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo bahda gurya samo xaqiiqdii sida aan ognahay waa xarunta keliya ee isxilqaantay si iskeeda una istaagtay sidii ay u wacyigelin lahayd bulshada haddii ay noqoto dhallinyarada iyo haddii ay noqoto qoysaskaba
qoysaskuna sida aan ognahay waa waxa ugu muhiimsan bulshada. Qaranku waxaa la yiri qoys ayuu ka yimaadaa. Qoysasku markay burburaan, dhalinyaradii baa burburaysa. Dhalinyaradu markay burburto, ilmuhu baaba'aana, dee waddanka dhan baa baaba'ayo. Hadda xaqiiqda sida aan ognahay, dhinaca qoysaska iyo guurkaba aad ayaan uga baaba'sanahay, sababtoo ah dhalinyaradu way isguursadaan oo aad bay isuguursadaan, laakiin ma jiro marka la isguursanayo. Dhalinyaradeena runtii wax fahanaba kama haystaan guurka, faham kama haystaan. Haddii had wiilka iyo gabadha arooska gaariga lagu sii galbinaya aad weydiiso maxaad u guursatay, ma garanayaan waxay u guursadeen. Waxaa laga yaabaa saaxiibkii baa guursaday inuu iska yidhaahdo wiilku. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay tiraahdo guurkan aan doonayaaba inaan tijaabiyo wuxuu yahay inaan arko. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd oo anigu aan odhan lahaa bahda guryasama haddii aan ku darsado ra'yi sida ay u soo kordhiyeen aabkan guurdoon oo kale inay u soo kordhiyaan aabab kale oo ah sida aab loogu talagalay khilaayeen xalinta khilaafaadka qoyska iyo maaragtay aab kaloo ka hadlayaa wacyigelin u ah dhalinyarada oo lagu fahamsiinayo dadka guurku wuxuu yahay. An horta aabkan waan taageerayaa, dadka positive-ka u arka ayaana ka mid ahay. Wax walba oo dunida lagu soo kordhiyana dee side effect inuu yeesho dabcan waa macquul. Oo maaragtay haddii dhalinyaradu halkaas ay iska bartaan ama ay isfahmi waayaan ama ay kala tagaan 24 saacba Facebook-ga la iska bartaa, iyadoon hal doorar iyo hal sintitoona lagu bixinin baa dhalinyaradu isbartaan, Facebook-ga iska bartaan. Waxaa dhacday dhalinyarada laba gobol kala joogta intay isbartaan inay isu soo safraanba iyagoon is arag. Oo anaa arkayba, anaa hadda ka hor la kulmayba gabadh ka soo safartay Boorame oo wiilka Ismaaye ugu timid ay Facebook ka baratay, anaa arkay weliba gabadhaa soo safraysay oo Facebook unbayna iska barteen. Way jiraan ha. Marka waxa weeyaan aabkani haddii yacni qofku shuruudihiisii isagu uu doonayay uu halkan ka xuso, qofkaas inuu qofkaa iska hubiyo iyo wuxuu yahay inuu iska baadi iyo dee isagay la jirtaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa guurka iyo geeduguba sahan bay ku wanaagsan yihiin. Qofku markuu doonayo inuu guursado, intuu aabkan soo dejisto, qofka shuruudihiisa hadduu ka helo inuu iska guursanayo taa micnaheedu maaha. Taa waxaan odhan lahaa dhalinyarada iyo dadweynahaba, yacni inuu horta qofku si fiican aabkan uu fahmaa wanaagsanaan lahayd. Qofka markaad halkaa haddaad ka heshid qof shuruudahaad adigu doonaysay leh, isaga aday kula jirtaa saad usii baadi lahayd iyo saad qofkan isaga baran lahayd iyo hadhowna waalidkii way ogaanayaanoo waa qasab. Marka anigu aabkan waan soo dhaweynayaa ra'yi ahaan. Ra'yiga kaleen ku darsanay guriysamo waxay tahay inay noo sameeyaan aabab kaloo xalinta khilaafaadka qoyska iyo dhalinyarada sidii loo tababari lahaa ee guurka loo fahamsiin lahaa ah si burburka faraha badan uu nooga yaraado. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay Sawdo. Waxaan rabaa marka su'aalaha inaan u soo jeesto. Axmed, su'aalo badan kugu yaalla, waxaan rabaa labadiin inaad qaybsataan maadaama xoogaa iska aragtay dhowdeyn. Adigoo su'aalaha Jimcaale, adiguna su'aalaha Amiin Axmed iyo Nayruus iyo Bile, saddexdaa la kac. Kow, waa ku qoray haya si kooban uga jawaab marka, inkastoo qaar badan a hore uga jawaabtay. Amiin aan usoo laabto su'aashiisa ugu muhiimsaneyd hal su-aal ahayd kolley, waxay ahayd astaamaha qofkan aan ka xushay haddii sidii aan rabay aan ka waayo maxaan sameynayaa. walaashay Sawdaa ku gabagabaysaba guryasama waxay fududaynaysaa si sahlan inaad isku heshaan shuruudahaagii qof leh, gabadhuna inay si sahlan u hesho wiilkii, wiilkuna inuu si sahlan gabadha u helo. Baaritaanka iyo hubinta adinkaa laidinka rabaa, waa mas-uuliyad idin saaran. Sawdaa ka jawaabta khayr allaha siiyo. Nayruus, su-aal baysana weydiin oo mahad celinaa gabadhaas qiimaha badan aragtideeda. Anaga nama weydiin, waa noo bogaadisay, wayna mahadsan tahay. Bile Maxamed, saddex su-aal oo israaciyey, muxuu kaga duwan yahay abkan ababka kale caalamka ama baraha kale bulshada ku xiriirto? Wuxuu uga duwan yahay xogtiisaa qarsoon, horena uga jawaabay sida dul yar kusoo celishay. Xogtiisaa qarsoon, gabadha xogteeda waa u qarsoon tahay, wiilkana waa u qarsoon tahay. Waxaan baray fasiga afka qalaad lagu yidhaahdo, aad aan u ilaalinay. Gabadha markay xogteeda soo buuxiso si dhiteelisa, meesha ugu horeysa oo sawirka Facebook-ga haddaba wuxuu leeyahay iyo WhatsApp-kaagaba, sawirka inaad saaran karto, iska dhaafi karto. Shuruudda ka mid maaha sawirka, ayagaa isweydiinaya, ayagaa kulmaya, hadday isku safraayaan, hadday isla joogayaan, hadday maxaa la dhahaa meel kale iska raadinayaan. Laakiin xogta gabadhu ay soo buuxinayso si gaara gabdhaha, inta badan ayagaa yaxyax iyo xishoodku ku dambeeya, waana dhaqan fiican inay gabadhu xishooto. Laakiin gabadhu xogteeda aadan uga taxadirin una ilaalinay. Sababta aan kuleeyahay waxay tahay yacni gabadha in si sahlan laysaga falaado oo qofku wax horuu ka samaysta maaha abkan. Abkan waxaa kaloo ku diyaarsan qofkii userkii lagu arko falaad iyo darro in asagaranba meesha laga saaro oo systemka laga saaro. Marka astaan waxaad ku ogaan kartaa, waxa uga duwanyaha abkii kale xogta ugu muhiimsan gabadha ama wiilka labadaba aadaan u ilaalino u qarinay.
علاية سيدة كاي مانكرا ما انتوران قدوميه قولي سماع تاهي بوستيفكا كهال ليسي محا نيجاتيفا نيجاتيفكا اوغوين وان ويل انت بدان قبلها خير الله سيو انا انت نين فوضيان اما اي كل عياران اما اي محال دها كسو دي ردان مسامعيان نعس والغنا بتقلع انا خيانة والو اذا قبلها هنا محال دها يشيغ انا نمان انت اسكو ودا كلا ودا والو اذا يا او يمد او قبحضو لكن قبلين نين حمان كو سمايسو اما يكود معضو صورتقال مع مرنبا marka madama ragga inta badan ay dhibaato ka iman karto waa sababta keentay boqolkii ay ka cabaneysay dhahaysay hal mar aad degteen $10 walaashay gacalo sababta keentay inaan boqol ka degno aan markii hore boqol kaga bilaabnay inaan ku xadidno lacagtan waa waxyaabaha ugu muhiimsan wax lagu xadidi karo shuruudo kalena waa noo yaalan marka negative iyo culayska iyo caqabada ugu weyn horena ugu walwalsanayna haddana aan u diyaarsanahay saan ku xali lahayn waxa waaye in qof si falaad ah oo isaga soo gala abkii iyadana aadan uga taxadirnay heerinta gabdhaha si digital ah u heerin ay heerin ama meeshii ay ku guurwayeen ay inta uga baxaan ay meel kale runtii hadda gabdhaheenu anigu markii ka guurday meel kale tagi jireen anigu waayahan dama gabdhaha heerin sameeyo ka baxay magaaladii oo meel kale aaday ma aanan maqal waan maqli jiray heerintaas baadiyaha iyo miyiga oo ku maqli jiray laakiin gabdhaheenu hadda ayagaa waa qaab professional ah isku soo bandhigayo oo isku dacaydeenayo oo banaanka iskeenayo oo marba dhar kala duwan hadda Facebook waxa arki jirtay gabdhahaana qeyl Allah siiyo kulligood ma dhahayo in shareer ay markii hore ku soo gali jirtay khadka markii dambe inahan ay fure hadda dhar kala la xirina waa nooc ma dacaydada kamida sida aniga ila tahay waaye waa aragtida shakhsiga ma wax guriisa ma aaminsanta ma markii gabdhaha hadda heerin sameeynaa dulyaro ma aragnay gabdhaha waxaan arkayna akhlaaqdi iyo aqoonti iyo edabti aan shaxi aad u ilaalinaya marka taasna ma aha wax heerina waqtiga aan heerinayay jumcaale waxaan rabaa abbas aan rabaa su'aalna su'aala jumcaale waxaan arintan baahin lahayse ma aheyd markan jumcaale aan carabto yani aad ugu badan sababta kaantana maqbiyooyinkooda badan anaga soomaali hadaan banaanka abla iskeeli karaa maxaa uga baahanahay waay laa mid doorto banaanka iskeeli in la yareeyo loo baahanyahay sababtoo ah dhaqankeenu soo banaa maanta dhan waxaan ka doodaynay dhaqankeenu wuxuu ahaa gabadhu inay dhowr sanoato guri ku jirto haddana anaga waxaan leeyahay maxaa gurihii ku jirtood muu baana banaankaasi aan iscirsaynaa maxaa uga baahanna banaanka la iskeela in la xadido laftirkeeda waa qayb ka tahay midda labaad inta banaanka joogta gabdhaheena waxaa ka badan inta guriga joogta midda banaanka joogta waaba shaqo tagtay alxamdulilahi nin say rabtaa ku heshee wadiiqii u martay ba taqaanaa banaanka u joogta laakiin gabadha masaakiinta ee guriga fadhisay guurka gaar rabtana inay wax raaraasato banaankan ay maa karin oo guur doona aan dhihi karnin abyare ku falaaday kasoo hoos baxday in la helo muhiim aan u arkaa saasaan dhihi lahaa su-aasha labaad oo taasaan rabaa madama fiiri annaga waxaan u xiray dad soomaaliyeed oo fara badan oo milyan gaaraya xogteenna iyo say noola soo xiriirayaan annagaa ka warhayna marka yaa idiin diray waa dadka nagu xiran ayaa dalabku xaggooda ka yimid information aan ka aruurinay waan wareysanay oo rag iyo dumarba leh gabdhaa nala soo xiriira oo si cadaan u sheegaya qarsoodi ma leh wiilal nala soo xiriira magacyadooda hadda idiin sheegi maayo marka ayagaa nala soo xiriiray oo baahidan ay ka timid sababtuna keentayba waxay ahayd abkaa in la sameeyo baahi dadkaa xaggooda nooga timid ayagaa noo dirsaday dabeecadaha ninkaanaan sii doonaa laakiin maama ogaasa teedii aan ku gabagabaynaa maama ogaasa waxay tidhi abkan yaa loo sameeyey abkan dadka waaweyn iyo dadka yaryarba waa loogu talagalay maxaa yeele waxaa dhici karta nin oday howeyn oo hal gabar haysta inuu labaysan karo saddexaysan karo afaraysan karo wax ka mancinaa ma lahan laakiin xooggiisa dhallinyarada ayaa iskale loogu talagalay wayna mahadsan tahay maamada arrinta dabeecadda rabaa inaan ka jawaabo horta dabeecaddu qofka marka aad abka ka baratid markii inaad guursanaysa ma ahan arrintaasi dadku waxay muddaa inta badan ku qaldayaan masaajidda waagore ilaa iyo hadda ma aqaanii jirtay waxaa jiri jirtay gabdhaha waa laga naadin jiray nin oday oo kale gabara u joogta marka ayaan ku raagto gabara ii joogta iyo guursanaayo leeyay marka ninka guursanaya wuxuu ku qasban yahay dabeecad xumadeeda iyo quruxdeeda iyo foolxumadeeda iyo say tahay duuduub inuu ku laqu ku qasban yahay hadda abkan mid macnaha biyo kulaq ah ma aha waa ka duwan yahay qofka waa lagu baraa bas meeshaa ka bar leeda lagu fududaynaa adi imise qof aad baratay oo number ka qaadatay amas aad ka qoratay facebooko aad markaad bila sheekaysateen aad kala boodiyeen midaasna isla gaarteen maxaa u kala tagteen dee adinka shaqsiyadiina wax idiin dhexeeyo isku fahmigeysaen aa u kala tagteen abkan marka qofkaa ka baratay qasab maa inaa isguursataan haddaad isfahansataanna waa isguursanaysaan haddaad isfahmigeysaanna fila alxamdu hal su-aal ugu dambeysa waxay tahay labadan qofay isbarteen reerkii iska doonteen reerkii isku diiday waa isla baxdeen mas-uuliyadii waa isla baxsadeen mas-uuliyadii aa qaadaya may waa isla dhuunteenba reerkii isu meherin diiday waa isla dhuunteen yaa qaadaya mas-uuliyadii su-aal noocaasaa jirta
reer baa isku dhacay dhibaato ka dhex dhalatay dhibaatadaas ka dhex dhalatay yay aabba leedahaysu-aasha marka wa jawaabteeda waxay noqonaysaa horta markii gabar lagaala baxsado su-aasha ko isweydiinaysa yaa isbaray ninkan gabadha igalaas baxsaday iyo gabadheeda yaa isbaray maa ka bilaabay mise ninku yuu yahaa ka bilaabay ninku yuu yahay waa reer hebel reer hebelaa gabar igala baxay reer hebel waxay ku xaali jireen oo iyagu u taalle ku xaalayaan ee cid isweydiisa gabadha iskuulkaad gabar u dirsatay wiililaa jooga waa laska bartaa iskuulka meel laska barsado haddii markay wiil iskuulka dhigana uu gabadha la baxsado maamulo iskuulka maa la qabsan ma la qabsanayo wiilka ciddiisaa la qabsanaya negativeka halmida rabaa inaan ku daro negativeyadu uleeyay maxaa ka mid ah hal mid oo ka fadalaha raacinaya qurux kuma jirto waxyaabaha yani oo qofku qof kasta mugta waa isla qurxan yaha waana qurxan yaha ilahi dadku si qurxoon u sameeyey qofka astaama uu soo buuxinaya boqolkiiba afartana qurxana sagaashana qurxanaya maa negativeka waxaa ka mid noqon karta qof astaamihiisoo dhan ku qanacday wejigiisa marka aragtay inaa ka naxday gabadha su-aasheeda ka jawaab horta nerus waa mahad celiya marka koowaad marka labaadna kelmad ay hadalka ku bilowdaan rabaa inaan gabdhaha idin raalligelin ka siiyo waxay tiri gabdhaha haddaanay haddaba sharafna ma dhowrna absolutely horta kelmaddaas waxaan ka bixinaa xaali apologize aan ka bixinaa si guud gabdhaha soomaaliyeed oo dhan haddaan usoo laabto horta yani way jiraan dad media si khaldan u isticmaalaa ama tiktok ama facebook ama meel kastay joogaan laakiin waxaa mar walba muuqdo oo dadku ay u jeedaan gabdhaha mise maxay ka dhigan tahay gabdhaha xumaantooda waxaa bumbuuniyay ragga waar laakiin gabdhahagabadha hadday hotel la fadhiisato nin ama makhaayad la fadhiisato iyo hadday abkan kula dhex sheekaysato labada dhaqanka ah dhaqanka udhexeeya waxaa weeyaan gabadhaa waxaa laga yaabaa hotelkan haddii iyada cagaheeda ku timi oo ay meesha iska barteen ay la fadhiisatay iyo hadduu isagoo wuxuu balamiyay meesha ay ku timiba horta choice ay leedahay gabadha meeshaan ku fadhidaa xilligay rabtay kici kartaa fadhiga kiisaa kartaa soomaa laakiin ninkan markuu abka iga soo dhex raaday aniga aan meesha iska baranay inaan guurdoon ahoo horta miiskan kula fadhiyaa qoftaan marba gadaal kaan fiirnaa aan dhamaysto axmed waxaa umalaysaa inaa umalaysa inaa personal attack ku haayo maya inaa ku haayo tiamka aniga aqoon kuma lihi guriisamana dacwaa u qaba ma jirto waaba umahad celinaya marka hore ha aragtidana ma kululaanin ma kululaanin lakin waxaa kuu sheegaya keliya ha macnaha aniga aragtideeda xora u ahay mafahant ha xora ahaani isdeji gabadhaan waxaan ku dhahay ninkan abkaan iska baranay guuraan u taaganahaybo ninkan markaan ballanno ha waan ballanay soma waan isfahanay qofka waan shekaysanay lambaraan kala qoranay aan isku imaanaa aan face to face ku ballanno ilaahay bilon masaajid ku ballanno meeshii marka ninkii aan isku ballanno a wada imaano ninka automatical meeshaan waxaa u imanaa guur doonaysa ahay ninkaan iska kay fiiriyo anaa aan iska fiiriya meeshaan u nimi haddaan si wayna kala tagno laakiin differenciga udhexeeya maqaayadda ha haddana differenciga marka udhexeeya maqaayadda iyo inaan qofka meel publiga isku barnaa isagu balansa maan balanso si kale isku baranay differenciga udhexeeya waa inuu qofka niga aaminsan yahay wax guursada raadinaya bis su-aalaha soo kooba waqtiga waa iga dhacaya aniga akhyaaray waxaan haysaa lix daqiiqo gorn horta waa islaamaya dadiyaamatooyin sidoo kale kasoo qaybgalaasha magaciigu waa ibraahim dabcan waxaa rabaa inaan laba su-aal oo kooban weydiiyo guddoomiyaha gurisamo magaciigu waa ibraahim dabcan waxaa sheegtay in aa kusoo celisay xogta ay qorsoon tahay haddana waxaa ka dhawaajisay in yuuserkii xogaha falfalaadkeena la tuuraayo taas micnaheeda soomaahan xogta idinka waa ogtihiin dadka bislay ka qariseen laba qof hadday sheekasto wax isla fahmi weyso micnaheedu taas in la tuuraayo miya sidoo kale waxaa qeexdeen in hal dollar la isku diiwaangelinayo haddana hadalkaas waxaa kusoo celisay in dadkii meesha iska dhex helo dabcan guurkooda a ka qayb qaadanaysaan maxaa u qeexi weyseen waxa idinka bixinaysaan labada qof oo ishesho annaga intaasaa dhiibaynaa guurka intaasaa kaga qayb qaadanaynaa waxaasaa bixinaya xogi weyseen okay intaas kusoo kobe aywaa maadsan tahay marka labaad waxaa u mahad celinaya horta baada gurisamo oo ka qayb qaadatay dowr aada u weyn oo qurux badan dowrkaasoo looga baahnay wasaaradda awqaaftii diinta inay qaadato annaga waxaan nahay dad islaame rasuulka sal alay wasalamna wuxuu noo sheegay in guurka la badiyo oo la guursado reeraha muslimkana la dhiso marka horta baada gurisamo aada u mahadsantihiin guurka aad samayseen inaad sii laba jabaartiin waan idin garab taagannahay barnaamijka markaa hoos u sii galo abkan in hal dollar laysku diiwaan geliya in hal dollar gabar muslim oo fiican oo wanaagsan aa ku heshid wax ka qiimo badan ma jirto
in abkana ma aan halka dool ruuxa lagaaga qaadanayo at least nadaam bi system aan lagu sameynaya waxa ognahay TikTok ka dad iska barto oo xumaan isku barto ka dambana guriyo dhisay ku kala tagay in reer dad lahaay ku burburay ee waxyaalo kale oo abab kale oo qaldan magaalada jirto magaalada Muqdisho waxa la soconaa wacyigelinta marka ka qayb qaadanay waxyaalo badan oo indhaha muslimka u fiicneen aragnaa een barnaamijka kale waxa rabaa inaa gabadhaana baayay su'aasheeda ugu jawaabo gabadha adiga kula dhalatay oo weyn oo joogto tan ku xigto joogtay tan saddexaad kanay guursato wax micno diiday malahan xayeel gabadhan dooqay leedahay calafay leedahay nin ay jeclaatay walaashayday joogtay sheegaysa tan iga sii yaraankeena day ninkeensa tan aweyna wax barbaleem oo jira mala markii hore way jirtay laakiin hadda dadkeena waxay aad u fahmeen diinta islaamka dhayn waxa batay wacyigelinta gabar walba ninkii hartay guursanay mas hayraatay mas haweenaad dhaqanka ee diinta markii la dhahana diinteena weyn maxay yeelay dhaqanka waa wax dad ay ku tacaamulo laakiin diintan waxa waa diinta la soo dejiyay rasuulka sallallahu alayhi wasallam kurkiis lagu dejiyay hadiis dhameystirna taalo markii waxa dhilay abka la iska diiwaan geliyo baad guursamaana waa soo dhaweynaya abka waa iska diiwaan gelinaya laakiin xabadkay uu ii diyaarsay guurka la ii diyaariyo ama tintii ay gaba gabada soo maraya ay magacaygu waa Daahir Diini runtii dooda wax badan dhageysanayay waxaan rabaa inaan kelimado kooban ku daro kadibna hal su'aal aan baay weydiyo abaay waxa ku cilcelisay yaani halka doora ku cilcelisay tusaale halka door waxa ka soo qaada beerta nabada tagtay waxa doonaysa inaan sawir soo gasho ninka iridi taagan hal laba door uu ka qaadaa micnaheedu ma ahan in yaani beerta dhan aku iibsanaysid labada door ma ahan yaani meel la lagu diyaariyay oo sawir qurxoon ku gashid marka si meesha saarida ugu soo gasho ah halkaas door u dhiibto waay abka aniga waxa uu arkaa inuu yahay wax la yiraahdo bayti qofka markii baadi ka maqan tahay sumada baadidaada marka dadka u sheegtid qofkii sumadaas arka wuxuu ku leeyahay niyo meel hebel baan sumadaas wax la ku arkay adiga marka ma ku qasbanid in yaani wixii xoolahaaga ay noqdaan oo qaadad kuma qasbanid hadii kuwaaga aysan ahayn waa iska dhaafi kartaa hal eray hal su'aal aan kugu soo koobaa ah waxa tiri hadii aan wiil la fariisto oo aan abkan iska baranay yaani waxa meesha ku fadhiya inaa guurdoon ahay yaani xurriyad ma haysta abaay maxaa xurriyada ka qaaday hadii ay dhacdo in qofka isfahmi weesaan maxaa diidaa inaa ka tagtid waa cidna hal erayo aan kugu haystaa jira oo hadaa ka dhawaajisay oo nimankan ku eedeyso ah waxa soo qortiin guurku fiican yahay guurku waa dawo yaani wax saas soo qortiin qofkan waxa fiican markii uu doodaayo in erayada diinta uusan uu aad uga fogaado inuu guurka diin yahay yaani uu dawo yahay oo fiican yahay qofkii xitaa dhahaa guurka xun yaani in oo la rumaystahay wax jira maahan guurku inuu dawo yahay uu fiican yahay yaani diin eray diineed waaye waa inaa meel iska dhignaa oo dooda banaan ka dhignaa laakiin waxyaabaha kale waa dood waa nooga furantay aad umaasanta maanta waxaa jira habab badan oo dadka isku raasin karaan ama isku xulan karaan ama isku dooran karaan waayo dadka oo dhan maanta waxay isticmaalaan social media waayo maanta dadka oo dhan waxay isticmaalaan social media ayay ku wada jiraan oo ay isticmaalaan marka idinka maxaa idinku dhaliyay inaa applicationkan aad sameysaan oo abuurtaan waayo baahidaas maanta maba jirto magacaygu waa maxaa cumar laba su-aal oo degdeg ah waa ka gaarsiinaa wuxuu ka dhawaajiyay gudoomiyaha yacni guurdoon wuxuu dhahay yacni wuxuu fududeynaa guurka yacni abka guurdoon ka hor maxaa guurka fududeynaya su-aasha laad waxay tahay maxaa farqiga u dhexeeya yacni qofka ani aan ka barto gabadha haddii aan ka barto guurdoon iyo haddii aan si caadi a u barto si life a u barto yacni farqi u dhexeeyo la taaban karaa rabaa yacni dabcan waxaa jira aalado horan laysaga baran jiray whatsapp ha ahaato facebook ha ahaato su-aasheedu marka waxay tahay gabdho badan iyo wiilal badan oo isyaqaanaa waa jiraan laakiin dee waxaa umalaysaa su-aasha caawa inaan laga doodayn dee waxyaabaha annaga dhallinyarana ahaana haysta waxyaabaha aniga dhallinyara ahay saaxiibaday waa ogahay waxyaabaha ay u guursan layihiin haa shiidaa jira shiidaa jira marka ma jirtaa tabarucaad aad ku daraysaan dee waxaa waaye abkan tabarucaad ma la socotaa su-aasheedu waxay tahay su-aasheedu waxay tahay tabarucaadaas dee waxaa waaye dad hore iskula soo jawaa jiro
asxaabteeda xariiray wada leeyihiin marka tabarucada day jirto abka dee waxaan dhihi karaa aniga ahaan inaan saaxiibteen isku soo diiwaangelino anna aan isku soo diiwaangelin tabarucada day jirto anna la sheego adaa maasinti waa mahadsantihiin aada u mahadsantihiin marka su-aalshii waxaan ma haya ninkaa adaga bal halmaraas haya ninkaas la raaciya bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aada u mahadsantihiin barnaamijka xiisihiisu wata waxaan ugu horeyn salaamayaa martida barnaamijka iyo somali cabal laba su-aaladoo deg dega waxaan weydiinayaa ustaad geedi su-aashayda koowaad waxay tahay yaa la rabaa inuu fududeeyo guurka ma waalidka mase idinka midda kale waxay tahay haddii ii sheegeen haddii barnaamijkan aada soo bandhigteen ood aragteen fiicnidiisi iyo inuu u wanaagsan yahay bulshada ma ka samayseen wacyigelin muddo socotay oo lagu ogaanayo idinku macnaha caawa halkaan aad noogu sharaxaysaan annaga ama dadkana fiirsanayo ayaa laga yaabaa inay fahmaan oo magaca xitaa dadaan maqlin inay jiraan ma samayseen ama maxaad u samayn wayseen ka hor shayga waxaa loo sameeya advertisementa loo sameeya marka idinku intaydan soo bandhigin ka hor maxaad u dhihi weydeen abkaanaan soo wadnaa waxaasi waxaasi faa'iidadaasu leeyahay waan soo bandhigi doona maxaa u dhihi weyseen bismillah alxamdu lilah magacaygu waa cali untro su-aalahaas xoolaha looga wada jawaabaya waxaan rabaa inaan yani su-aal weydiiyo guddoomiyaha dabcan waxaad dhahdeen waxaan soo saarnay application kaasoo fududeynaya guurka oo loo yaqaano guurdoon dabcan anigu hadda waxaana wiil dhalinyaro ah waxaan aqaanaa malaayiin gabdho ah waa wada sheekaysanaa waa wada soconaa naga dhexeeya muusan naga dhexeynin dabcan gabdhihii waxaan isu heli karnaa anigoo meeshaas aan agaana aadin aan gabdhihii si toos isu heli karnaa soo marka aniga maxaan faa'iida ilan gabdhihii way isheli karnaa beddelkeed xataa anoo xataa lacag laga qaadina helayay dabcan hal doora laga qaaday meeshaas waxaa aniga iga jiro minus oo yacni gabdhihii waxaan helaya anoo waxba iga bixin helaya soo ma soo marka yacni anigu guurdoon oo gurisama ay soo saartay maxaan ka faa'iida aniga hal dooranaan bixiyey gabadhiina way isheli karnay waa xumaan kartay qorxnaan kartaa maxaan ka faa'iida aniga way hayo maadsan tahay bes khalaas waa loo dhaban haye ninkaas bal haddana aan siiyo ha gabar ma hayna gabar hadday jirtaan ku soo xirahay hees magacaygu maxamed daahir faarax waan islaamayaa islaan kadib waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo ustaad geedi barnaamijkan waxuu sheegay inuu u furan yahay dadka waaweyn dadka waaweyn waa la fahmi karaa oo yacni waa aabayaashoo kaleeto ka waran aabbihii isagoo barnaamijkan raadinaya calafkiisa raadinaya hadduu gabadhiis meesha ka helo ila waxaan maajin waaye caqabada meeshaas ka timaada guryosama maxalin kartaa oo cilada meeshaas ka dhacda ayada ma qaadin kartaa su-aasha kaleto weydiinaa waxay tahay tan waa soo gabagabeynaa midda igu dambaysana waxay tahay barnaamijkan maadaama uu yahay barnaamij dadka isku xulanayaan waxaa laga yaabaa inay jiraan gabdho ama wiilal aan waxbiran oo camal la-aan hayso marka dadkaas maxa ma hayaan hooya canjeelo isii wiilka iska yahay gabadhuna mid waxbarasho diidayo ayadan iska joogto kaleeto marka dadkaasoo kale haddii isguursadaan irsaaqadda ay cuni lahaayeen ama wixii ila wax cunaa loo baahan yahay guriirsama ayada taas duwaano qaadi kartaa aad oo maadsan tahay khalaas marka waa iga soo xira waya bis khalaas marka waa dhamaatay waqtigii waa iga dhacay su-aalaha badankood waa laga wada jawaabay in yara laakiin aan kaa rabaa adna su-aala ku qusays wuxuu kusoo celishay waa ogtihiin dadka iska shufaansanaya abka oo saa rabtaan aad ka yeeli kartaan waxaadna noo sheegtay inaadna ogeyn ibraahim ma ogin dadkan waa kugu celinaa mar kale waxay kuwada sheekaysanayan waxay ku hasaabayan leanna markii abku uu isku fududay labadii qofood meesha waaba iskala baxayaanba meesha waa laga saaraa ma kusii jiraayaan lambaradii xogtada kala qaadanayan meesha way ka baxayaan farxiib way mahadsan tahay daahir diin uu mahadsan yahay cabdiraxmaan aaladaha kaleo laisku shukaansado muxuu uga duwan yahay wax badanaan ka wada hadalnay ka gudbaynaa maxamed cumar abka ka hor guurka sidee loo fudude soo ahaa yaa fududayn jiray
abka ka hor guurka horta waa runa Soomaalida guurkeed aad u sahlan yahay wax Ilaahay looga mahadiyo waaye si sahlan isku helaan laakiin sahalkiisan sahal ku sii dareyna gabdha af gaabana jira wiilal af gaabana jira kuwa aftahnaaho gacalo kale ku hadal qabsada oo gacalo kale ha jira laakiin haday soo wareerto meesha dhigi karto inta hore ku wareerte bal abki aad shala mucaaradaysa bal janis ka fiiri aad dhici karto inay timaado marka fudeydkan fudeyd ku sii darnay life inaan gabadha u barto iyo inaan abka ka barto maxay ku duwan tahay tijaabi waxay u kala duwan yihiin adina soo sheeg insha allahu tacaala maxamed dhalinyarada shiid waaye ma qorshihiina ma kamid tahay inaad horaan ugu bilownay lacagta halka doolar oo dadka qaar ay sida ka seebaha kala duwan u fasireen qayb kamid ah wax yar qayb kamid ah waa fishin hadda wax aruursan ma ah qayb kamid a waxaa loogu talagalay guurka dhalinyarada hadday ahaalayan kuwii baayaha gaarkaa qabay iyo kuwa laftirkooda jeebka naafada ka ah in lagu kaalmeeyo ma qeexi kartaa qorshe guriysama u yaallo waay ninka adiga qayb kamida percentage ma sheegi kartaan waxa soo aruuraan ogaano waxaana ogeyn lama sii sheegi karo insha allahu tacaala wax yar iimaan yaa guurka fududayn kara ma waaridka mise guriyasamo waaridkana waxaa laga rabaa guurka inay sahlaan guriyasamana inay sahlaan guriyasamada waaridka waxba kale maaha annagaa waaridkii ah marka waa inaan iskaashan ha waa inaan iskaashan ha waa inaan iskaashanaa annaga gabdhaha noo jooga waaridaana la tirkeena marka guriyasama iyo waaridkuba waa inay guurka fududeeyaan wacyigelin ma ka samayseen oo xayiisiis hore muu samayseen barnaamijka qarsoodiya u ahaa maadaama soomaaliya ku cusub yahay haddaan sii shaaci lahayn dadkaa laga yaabaa naga farsamaya qaansan oo naga actifsan inay la boodboodaan aabbaha ninka odagaa ugu dambeeyey su-aashiisa haddow horta waxaan kaa saxaa dhalinyarada iyo iyo dadka aan dhalinyarada ahayn oo daada dhalinyarada dhaafay labadaba horta abka waa u furayay ma ana dhihin dadka waaweyna loogu talagalay orta taas waa kaa saxaya maanta o dhan inaad la socon aad wadda moodaa iyo guurdoon oo dhan inaad la socon arrintiisa iyo dadka loogu talagalay dhalinyarada ugu badan laakiin dadka waa yeelkaan oo soo geli karaan mama ugaasa su-aashaas aan ga jawaabnay haddii aabuhu uu gabadhiisa ka helo mid kale jirta su-aalkoodana weydiin ma dhici kartaa in wiilku walaashiis ay ku soo aado ma dhici karto asagoo wareegaayo way dhici kartaa laakiin xogta qofka markuu meesha soo buuxiyo qofka riboda u dhacayo xoga u dhacaya data u dhacaysa gabadha magaceeda saddexan telefoonkeeda adreskeeda markuu arkaba horu uga boodayo ama aabaha ata ma walaal haatay ama sinti gabdho badanaa shukaansadaa hal doolar hadduu uga baxo maxaa yani khasaara ha khasaara ninkii khasaara marka la janaataa adi dad haysid ma lagu baana waxba haysid haye ana xaalad joogi lahaa su-aal weydiiyey dahir dahir horta muu malaynaya wax qaldan inaan sheega lakiin adiga eray aad dhibsatay hadduu jira waan kaaraali gelinaa bcause ani qof islaama ahay inaad dinteed ku xadgudbaan aan diyaar u ahayn si kale waxaa dhahday beerta nabadaad tiri waxaa lagu galaa laba doolar minis maka dhignaa tiri inaad beerato o dhan leedahay laakiin beerta nabada laba dolar markaad baxsatid choices badan ay leedahay sawiraa geli kartaa cuntaa cuni kartaa waa warwareegi kartaa iska bixi kartaa badanaa ku dheeli kartaa darto boodboodi kartaa choices badanaa haysataa ha laakiin hal dolar markaad bixisid ama laba dolar kugursid waa inaad nin heshid bis ama waa naag heshid bis macnaha saasay ka dhigan tahay xoriyad ma jirto maya xoriyad ma jirto beerta nabada choices aa laga soo doonay haddaana waa fadhiisanaa macnaha adiga halkayga doolar xoriyad ma laha calshaan xoriyad ma lahan abdi ma daawan karo sawiro ma fiirsan karo maxaa isagoo tusaale usoo qaatay isagoo wuxuu tusaale usoo qaatay choices macnaha inuu jiro gabadha qofkeed kaa maalgeyn karo meeshaas waxaan rabaa abkan qofka soo dooranayo joyce maba uusan soo aadin markii hore gabadhu waxay soo aaday inay nin hesho ninkuna wuxuu soo aaday inuu gabar helo marka gacada maanta o dhan adiga ha ku wareysani meelahaas waxaan ku weydiinaa soma marka abka guurdoon markuu qofka lasoo dego hadduu tusaale qofkii uu falaad hal dolar dhisaaqad horta maahan macnaha wuxuu qof ka caban karaa ma lacaga dad lagu xujeyn karo boqolka doolar hadday ahaan lahay laga yaaba hadda caawa saa idinka idinku mucaaradsan ahay inaan idinku mucaaradi lahayn maya mayhi mayhi horta dhegeyso maya asma hana ha duubnaato macnaha boqol doolar wixii lagu soo degsad waxaa degsanaya qof serious ah oo wax raba laakiin hal doolar everybody aa dhiibi karo qofaan sooma halka doolar qofkii dhiibay hal doolar aan dhiibay meeshaan soo dhex galgalay dadaan fiiriyo qofhal qof aan leeyahay laba qof ma dooran kari okay qofkii aan dejiyay
هذا هو معنى المسؤول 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 هاكي ده وو فايل قلبي سما قفل واد ميسو ما إحنا قفل واد مبالغ كده ما دي وين قلبي قبل كمدي هسوي قبل يروحن ملاينا قال إنك هلا يسوي مع ماذا هيد قبل كل بيكوبيسا ككوبيسا كوبي كلام بحلا أبكان كل ملا سما أبكان كل ملا سما قبل ما هو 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 بيج تتكع عصلا لي بيج قروب بلا بيج وحساس عمال سيقفكو كاتب رجي سوء هذا سيقود هورتا رجع دور اوكالة سميسية هاي او اسكو مدح يا عسنا وكو صوضا قروب بلا اما وحان لو يقان عرملك اما قبلها لو يقان افك لهبيدك اللويدة هذا قشان تيدا استاما قفك بركو ركو صوح لونايو اي كميتا هاي kala saarida da'da lagu kala saara dhinacaas hadii age ka qofku uu galiyo mid kale 20 ila 30 waa qof dhalinyaro ah hadii 40 iyo ka badan oo qofku doortana meesha lagu ogaanaa qofka qofka uu doorto ana waxa uu ma qorin ila 50 balaas aa qofku u qoran 50 balaas macnaheedu 100 dinar daata soo dooran kartaa abka 50 balaas marka qaabki iPhone-ada u socota 50 balaas 50 bi 50 bi sama